shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland oo uu shirgudoomiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta dastuurka iyo dhaqan celinta ahna ku simaha madaxweynaha mudane Cawil Sheekh Xaamud waxaa toddobaadkan looga hadlay amniga, xaaladda ayaxa, caabuqa coronavirus iyo wax ka beddelka xeerka dowladda hoose ee low number 7. Wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo warbaahinta dowladda la hadlay kadib markii uu shirku soo dhammaaday ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii intii uu shirku socday looga wada hadlay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta 20-ka bisha 2 2020 waxaa si guula noogu qabsoomay shirkii golaha wasiirada kiisii 6-aad sanadkan oo uu shirgudoominayay wasiirka cadaaladda ahna ku simaha madaxweynaha dowladda Puntland. Si wanaagsan ayuu u dhacay. Qodobo muhiim ah oo istaraatiiji ayaa laga hadlay, waxaana ka mid ahaa xaaladda amniga guud ee waddanka oo aada loogu dheeraaday, waxyaabaha ka soo cusboonaaday iyo qorshayaasha laga leeyahay. Waxaa laga hadlay xaaladda ayaxa, waxaa laga hadlay xeerka la yiraahdo xeer number 7 oo laga dooday asxiintiisana asbuuca dambe loo ballamay. Waxaa kale oo laga hadlay xaaladda xanuunkan adduunka kusoo cusboonaaday ee coronavirus iyo doorka dowladda Puntland ay ka qaadan karto iyo iskaashi cid kasta ay kala samayn karto bacdamaa ay tahay khatar adduunyada oo dhan ay wajahayso. Horeyna shirka ka horreeya looga hadlay, marka inahaasaa maanta shirka looga hadlay. Asalaamu calaykum. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.